ciidanka haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran ayaa tababar u soo xiray gabdhihii ugu horreeyey oo ka mid noqonaya ciidankaasi. Taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jenaral cabdi xasan maxamed xijaar ayaa tababar ugu soo xiray magaalada ankara ee dalka turkiga. dufcaddii ugu horreysa habla dhammaysa tababar ciidan kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad. munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota dowladda turkiga, dowladda soomaaliya, kuwaasi oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska turkiga, ku-heegaanka arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, duqa magaalada Ankara, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada haramcad. Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinnu inay aad iyo aad idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay wiilashaba idukaad kaga fiicneed tababarkan dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiinna. tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ee howlgallada khaaska loo isticmaalo dufcadda gabdhahani. waa dufcaddii ugu dambeysay oo tababarkaas uu ku soo xirmay. marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka, iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada xamar joogta oo ciidankeennaasa iyo gabdhahaanba. soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha allah. gabdhaha tababarka u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aad soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha 8-aad idiin xirmay. waydinku hambalyaynayaa natiijada fiicanaad ka soo hoyseen. qiimaha ugu fadhiya tababarkan soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseen aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu yimi. maantana turkiya waxaan u imi inaan tababarkan idiin xiro. waxaan filayaa maalintaa dadka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidannimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsiga aan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku haayay. burda tikraar soo ilemek istedim bi tashakurat mek gereken bi arkadaşlarımız var burdaki emeğini kecen ve bu kulliyenin yöneten kardeşlerimiz ve bu kardeşlerimizin eğitim veren emeğini geçen herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Musa Mahmud Ciso, İster TV, Mogadishu. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account, iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.